نين وقتيين سكارسنت على لباتن بريان وسمعتي عدل كان عيدك كلها ما ركتي هيبترن عيدن كو مركل الدورانية ملحوينا هني عيدن موضة عيدن وكوريا كي كلي مد يمد وجبان كلي مد موضة هدي وهذا الوحتريو هدو حكم الله هدو تلسو جدين لها هدي وأهادت كان حي دجان كان يدور النمذة بطلان ينظام ك إلا شليت بالي سعيد قام بالغ الشيء جاي هدي له كوا عن فعل وكتاب ذل هدي أبهاي كوا عن فعل وكتاب ذل سعيد عبد الله الدنيا هدي له كوا عن فعيو أنت دتك كنا حي دل كان وعويها لها وسياسيين لها ودتك إن بدك بدن قلي دجان كان ومارتي إلا بلوغي سيلا دول إنما دي سكسر شتي أي كوي راهدين هدي لا هيكو عن فعيو ووح وين أو وحكو قبصن كرا سومال الوريب يؤتري تلو وعمال آد قرن ويدو يمال آد قارن ويدو مانتي وحان مدحوين هاو سو جدين يا حلقين سيحطة دمانا يو إنا نو قرن وايد هدي وو قرن وايد مانتي سيدر لشيقاب اللي باتن بريكدف waxay noqonaysaa mid u gaari waayo oo noqdo mid wax ka sixi waayo awoodi iyo nidaamku wax ku sixilaa iyo maamuskiisi iyo haybadiisina oo iska ka xubsiibto sida masku uga xubsiibto xubka arinta aan rabo inaan iyadana baraarujiyo waxa weeye arinta aadka loo taataabtay waa 8 Januari 8 Januari aragtidayda waa maalinkii madaxweynaha bedelaya la dooran jiray ma ahan maalin shaqada doorashada la qabto maal laga hadlana ma ahan maal geed socodka iyo procedure ka iyo amniga doorashada ku dhaxayso iyo xeerarka iyo musharaxiinta iyo maaragtay laga hadlo ma ahan marka aad baan ula yaabanahay dadku waxaan sirmalaha waxay kala garan waayeen maalinkii madaxweynaha dambe la dhaarin lahaa iyo maalinkii doorashada processka la bilaabi lahaa doorashada processka waxa bilaaban jiray sida saxda ahi 1 November 1 ee madaxweynaha xukuumadda iyo baarlamaanka uga kaan jirtay shaqadoodii 1 November hadii la gaaro waxay ahaan jirtay in la bilaabo awoodaha madaxweynaha iyo awoodaha xukuumadda la dhimo kuwa baarlamaanku ay ku ekaadaan ansixinta miisaaniyadda iyo waxyaabo yar oo ka dhiman shaqadoodii hore kaliya waxa la qabanayaa ay noqoto doorashadan laga shaqeeyo doorashooyin badan waa la wada xusuustaa waxa la dhimi jiray xukuumadda awooddeeda sababtoo ah xilli doorasho waa la yaqaanaa waa in dhaqaalaha la xadidaa waa lagu tagrifalin oo ninka markaa joogaa uu adeegsan maaragtay sixu dhaqaalaha ama doorashadiisa ama dantiisa uu adeegsan ciidanku aad looga hadlay wuxuu ahaan jiray inay noqoto dhexdhexaad oo qabto shaqadiisa maantay waxaan halka baaq uga dirayaa ciidanka ciidanka waxaa laga rabaa inay haybadii iyo karaamadii ay lahaan jireen taliyaasha ciidanka Puntland ay ku laabtaan oo ahayd kuwa lagu kalsoon yahay doorashada haga amnigeeda haga iyagu hogaamiya waa la socotaan oo Puntland amisomna ma joogin doorasho kastana waa ka dhacaysa ciidankeeda iyo dadkeeda qabsanayay marka taliyaashu waa inay sidii taliyaashii ka horreeyay sharafkii iyo karaamadii ay lahaayeen ku daydaan doorashada iyagu amnigeeda la wareegaan waa waqtigiino meel kasta checkpoint hadday aadan haday security-ga aan lahayn hadday dadka damaca kala duwan oo maaragtay markaa qof ka fadhiya haato ama dadka xukunka doonaya haato iyagaa u ahaan jiray maaragtay amnigooda si dhexdhexaad u hoggaamin jiray marka taasaan idin kula dardaarmayaa nin waqtigiisa ka harsan tahay 20 Bariyaan oo sumcadii dalkan ciidanku kulahaa maaragtay haybad tirin ciidanku markii la dooranayo madaxweynahani ciidan ma wadan ciidan uu kuuriya kala yimid iyo mid uu jabaan kala yimid ma wadan hadduu ugu bato warqad fayl waraaqa ugu jiraa ma wada oo ay ajandihiisa iyo shaqadiisa ku qoran tahay marka maanta in laga baryayo maaragtay ciidanku ha ahaado dhexdhexaad ahaano ciidanka xageebu kala yimid oo maaragtay ku caburinaya dadka marka aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey kulankan sharafta badan isimada waxaan u soo jeedinayaa oo ka codsanayaa isimadu waxay ahayd in la aasaaska Puntland sidii la sheegay dadkii maaragtay hoggaaminaya hawshan marka inay maaragtay doorkoodii shariifka ahaa qaataan soo xulaan xildhibaanadii maaragtay dhexdhexaadnimadii iyo hoggaankii dhaqanka ay doorkoodii qaataan aysan cidna maamuuskii iyo mudnaantii ay lahayd
adeeg mareeg swib account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay